ده وضيال هذا بربر كيجا واحد تاجان دكتور حسن ناليه أو دكتور كتخصصي حنونا ده كده عم سكح ده إيه نرفها أهنا أساسها دكتور كا ناليه أو أنت بدل اللي جد ويه حنونا ده كده عا نرفها إيه مسكح ده سلام مركز النكوية لا حافظ على فلدة نعم قال ده رجيسة دكتور كوا حنو وحكوي دين دونا حال ذاها كوجدا من دنك عافمات كا مسكح ده نرفها إذا عدد ذكر عدد السوق واهين إبرتمه مجال ده هرجيسة حسن كسر دوت الفشن كسبية. أحد بعض ما سنتي حمسة وانكده وهاي. إن وقرن دكتور حسن ذات كي كوجن عسين شري سوق واهين إهن تدو ذي كبا بعضي يكوي كوجن عسين شري عفي ماذا عن حسوا وجهكرا. بسم الله الرحمن الرحيم إن وقرن وحندون يعين إنه تعصيدا يثير عيدا عن لو ذاقنو. ولا لهني كوجن عسني أما كشق سني أستاذ أمين على السوق وين واهين أي كوه بستير مصيبة دي ضبقة هيد هنتدو دي وبربريه وين ولا دريم إن حنون كير دبعت ده دريم يعني هدان أصلا نقد السؤال شاه محا دبعته مسكحيد أما عافيمات أم ما شرحانيد بيسو قرسين كران دبعته ده سيدت كار قالوا ده بربري een waxa la soo waafaqsan yahay dunida oo dhan marka ay masiibooyin ku dhacaan afka qalaad disasterska waxa la yiraahdo haday dabka tahay daadadka dhulgariirada iyo waxyaabaha kale ee bini'aadamka noloshiisa soo wajaha in ay dhamaantood xaalad maskaxeed oo khatar ay kaga tagaan dadka een dadkeenuna waxay ka mid yihiin dadka bini'aadamka bini'aadamkuna waa u siman yahay xanuunada een marka waxyaabaha ugu badan xanuunada soo wajaha hadaynu in yar dul marno kuwa ugu khatarta badan dadka waxa ka mid ah bilowga qofku marka ay jugta ugu horeysa ku dhacdo u qaadan wax artisma dhisar wax la yiraahdo afka qalaad in qofku u qaadan waayo oo dibatan warwariyo walaal xoogli u soo food saaro kalabaad ee isna dhaqsaha ama weygaga ugu horeeyay qofka la soo kulmi kara waxa kala yiraahdaa acute stress disorder oo ah warwar iyo walaac iyo neefta qofka food soo saara oo soo food saara hadii kaasi sii socdo oo muddo bila ka bato ka ugu muddo dheer la weeyaan khatar noqon kara ee wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo post traumatic stress disorder afka qalaad oo af Soomaali ku noqonaya riiq maskaxeed ama riiq nafsaaniya inuu qofka kaga tago waxa khatarta ah ee markaas soo wajahay ugu dambeyntii hadii xanuunadaasi sii kordhaan waxa dadkaasi soo wajihi kara wax la yiraahdo qulub ama isku buuq ama afka qalaad depression ka loo yaqaan een intee ay kaga soo kaban karaan Dr. Hassan een soo kabashadu way kala gidisan tahay een hadii uu qofkaasi helo wax la yiraahdo support ama taageero wanaagsan hadduu helo qofkaasi oo taageero maskaxeed oo qofkaasi in loo sameeyo wax la yiraahdo counseling ama taageerid ama qalbi dejin oo dejin uu helo waxa laga yaabaa in intaani xanuunada si fogaan qofkaasi si fiican markaba u soo kabto in hadiise dejintaasi ay yaraato waxa laga yaabaa in xanuunadaasi ay dheeraadaan qofkan uu muddo badan la noolaado wadan ahaan in maxaa inoo diyaarsan ama suuragal ah ee dadkan lagu caawin kara in horta guud ahaan wadankeena way noognahay wadan iska urtina een ga systemkeena caafimaadkuna wuxuu ku jiraa koritaan een marka imaka waxan oran kara wax inoo diyaar oo aynu oran karno dadkaasi waxba u sii diyaarsana may jirin arrintan maadaama oo ahayd arrin musiiba oo aan ku talagalahayn wax u sii diyaarsanaayo imaka aynu taaban karo inuu dadka u tilmaami karno waxa jira uun in dadku hadii ay calaamadaha ay marxanunada aynu sheegnay ama calaamada aynu sheegi doono isku arkaan in xarumaha caafimaadka la xiriira aan ugu dambeyn Dr. Hassan Naleye dad badan waxay aaminsan yihiin inaynu dadka ay dibta soo gaadhayeen boqolkiiba boqol dad muslima iimaankooduna uu wacan yahay taasi ma caawin kartaa xaaladan hadda ay ku sugan yihiin ha waynu ooyin marka la eegayo xagga caqiidada way caawin kartaa ama xagga daweynta laakiin xanuunadu ma yaqaanaan diimaha qofku ama muslim ha ahaado ama diin kaleba ha haysto ama yuusan diinba lahaanin dhammaan xanuunka dadku u siman yihiin qof kasta uu ku dhici karaa xanuunada aynu kasoo sheegnay laakiin maxaa laga yaabaa inay naga caawiso in qofku maadaama muslimiin aynu waxaa laga yaabaa inay naga caawiso qofku inuu ku qanci karo uu raahdo waxan qadarka ilaahay baa ii keenay waana ku sabri karaa hase yeeshee waxaa jira wax ka awoodeena ka baxsan xanuunku markuu imanayo maaha wax qof bini'aadankii isagu gacantiisa ku maamulan karo
qofku isagoo islaama oo boqolkiiba boqol muslima ayaa waxa imanaya maskaxdeenna shaqadeeda markay culays badani ku yimaado oo warwarka tusaale ahaan maanta ninkii maalqabeenka ahaa oo maanta meel cidlaa soo fadhiistay oo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo dadkii kale gacanta uu ku hayay uu arko inay bannaanka soo fadhiyaan muslim kasta ahaado warwar baa soo food saaray. Warwarkaas waxay keenaysaa inay qaldamaan fariinqaadayaasha maskaxda bini'aadanka oo qaar ka mid ahay xoog loo soo daayo. Taasina waxay keenaysaa inu xanuunada aynu sheegano qof kastaaba uu halis ugu jiro oo aanay haba yaraatay wax baari yara ama ka hortaga aanay u noqon karin xanuunka, laakiin waxay naga caawin kartaa inaanu islaamnahay xagga daaweynta iyo qofkii counseling loo samayn karo. Maxaad fariin u direysaa Dr. Xasan bulshada ku daawanaysa, kuway dhibtu soo gaadhay, iyo sidoo kale dadka ku hareereysanba? Waxaynu walaalaheen la wadaagaynaa ay dhibtu soo gaadhay talooyin caafimaad oo haddii ay arkaan calaamadahan aan sheegi doono qaarkood inay la xidhiidhaan cusbitaalada ugu ama xarumaha caafimaadka oo ay talo weydiiyaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah haddii uu qofku yeesho fikiro kusoo noqnoqonaya maskaxdiisa ama dabkii iyo hantidiisii oo gubanaysa haddii uu arko inaanay maskaxdiisa ka baxahayn. Qodobka koobaad wey waa inuu talo caafimaad raadsado. Haddii uu qofku isku arko hurdadiisa inay xumaatay ama mar kasta uu damcay inuu seexdo uu qofku kusoo noqonayaan riyooyin xun ama riyo tusaysa hantidiisii iyo wixiisii oo gubanaya, inuu talo caafimaad isna qofkaasi weydiisto. Dhakhaatiirta uu talo caafimaad weydiiyo. Haddii uu isku arko qofku in uu shaqooyinkii uu qaban jiray oo dhan uu ka dhex baxay oo dadkii uu wax weydiin lahaa ama dadkii uu la shaqayn lahaa ama dadkii uu ku dhex jiray uu arka inaanu la socon karahayn, taana inuu talo caafimaad doonto. Haddii uu arko qofku inuu naftiisa canaananayo ama uu warwaray odhanayo waxaan anigaa u sabab ahaa meheradaydii haddaan xidhi lahaa saamay noqoteen, anigaa meeshaydii quflay, anigaa ka maqnaa, hadduu arko qofku naftiisa canaananayo taana waa inuu talo uu caafimaadka weydiisto. Ugu dambeyn, haddii uu qofku arko inay niyadjab ama rajabeel ay qalbigiisa soo food saarso oo odhanayo dhammaan wixii aan haystay way lumeen, hantideeda way baabaaday, meel aan u dhaqaaqo ma garanayo, taana wuxuu baahan qofku inuu talo caafimaad raadsado. Aad baad ugu mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Xasan Naaleye oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo sidoo kale maskaxda oo fariin la wadaagayay bulshadii dhibtu ka soo gaadhay dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Intaan wareysigan mid lamid ku gulmi doono waxaad ku dhaafayaa sidaayo nabadgelyo.